وفدigani uu hoggaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka aqalka sare madaxweynaha dawlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaana magaalada Jowhar ay kaga qayb galeen munaasabad lagu dhaafuray kalfadhiga 4aad ee baarlamaanka Hirshabeelle gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed oo munaasabadda hadal kooban ka jeediyay ayaa sheegay in marxaladda kala duwan ay soo martay kalfadhiga 3aad ee baarlamaanka dawladda Soomaaliya runtii marxaladda markay loo tirada hay'adaha diyaaradaha ee kala duwan ee hadda diyaaradaha markay qaadi qaadato dowladda noqonayso insha Allah ta'ala waxaan rabaa inaan soo koobo dawladda Hirshabeelle ma aasaasay 2019ka bishii Oktoobar shirkadda ayaa waxaan aasaasay dastuurkeeda salaadkii bishii Oktoobar waxaa la dhigay nidaamada sidoo kale gudoomiye ku xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mawlid Guhaad ayaa sheegay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay ka wada hadli doonaan in kalfadhiga baarlamaanka ee hal mar furmeen si loo yareeyo loo dhaqaaleeyo dhaqaalaha iyo waqti waxaana qabaa haddii dalalka maamul goboleedyada shanta maamul goboleed ama dowlad goboleed ay ku heshiiyaan sida labada gobol ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u midoobeen in mar la furo marna la xiro maalma ka horse aad ogtihiin gudoomiyaha golaha shacabka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeey waxay si wadajir ah u fureen kalfadhigii 4aad ee baarlamaanka Hirshabeelle kan waxa rajaynaynaa in laga doodi doono lagana mirad dhali doono barnaamijka dowlad hoosaadyada ama deegaanada sharcigeeda in laga doodi doono si wanaagsan looga doodi doono lagana mir dhali doono hindisahaasa noogu muhiimsan rajada aan leenahana ay tahay inay ka soo baxdo kalfadhiga 4aad sidii gudoomiyaha ugu horreeyay oo nagu sharfay kalfadhiga 4aad ee baarlamaanka Hirshabeelle waa noo furan yahay in badan ani waxaan ka hadlaa waqtigu in haddaan laga faa'iidaysan mar walba asagu ka faa'iidaysanayo soomaali haddaan nahay waxyaabaha annaga nafashiriyay waa midda gudoomiyaha hadda uu sheegay oo nisaac la yidhaahdo inaan xilo isla qabsanno in meelaha aan warwareegno waxaan rajaynaynaa baarlamaanka Hirshabeelle guul ayaan u rajaynaynaa baarlamaanka waxaan u rajaynayaa kalfadhiga dambe oo soo socda oo 5aad weji kan waqta qorsan haddii aan noolnahay inuu gaaro dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa mar labaad waxaan leeyahay kalfadhiga 4aad ee baarlamaanka Hirshabeelle uu noo furayaa Liwaan Cabdulle Maxamed, Liwaan Lakiman, Star TV, Jowhar.